wararka naga soo gaaraya waddanka Kenya waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada waddanka Kenya, gaar ahaan kuwa saldhigga ku leh magaalada Mandera, halkaasi oo la sheegay in dagaal culus oo ku dhex maray labada dhinac. Wariyaheena Elias Lafoole ayaa warbixinta warka ay nooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sida ay shaacinayaan wararka ka imaanaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay saldhig ciidan oo ku yaalla degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari. Wakaaladda wararka ee ABI ayaa xaqiijisay in weerarkan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Mandera ee xuduudka Soomaaliya ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska gobolkaasi, isla markaana ay ku gubeen laba gaari. Weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmo kooban ee ay ka harsan tahay doorashooyinka qaran ee guud ahaan dalkan Kenya. Gudoomiyaha degmada Mandera ayaa isaguna xaqiijiyay weerarkan, waxauna shaaca ka qaaday in weerarada Al-Shabaabku ay dhibaateyn karaan marka la gaaro 8da bishan ee August oo ku beegan maalinta codbixinta. Maahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerarayaan saldhig booliis deegaanada Lamu, Mandera iyo kuwo kale oo iyagu hoosaga gobollada xeebta iyo waqooyi bari Kenya ayay kooxda Al-Shabaabku ka geysanayeen sannadihii u dambeeyey weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ilyas Cabdulqaadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi. Doorashada Kenya oo lagu wada dhowaan inay ka dhacdo waddankaasi guud ahaan ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale Soomaalidaasi ay ka hadleen cidda Islii yihiin oo ay ku soo bixi kartaa kursiga degmada Kamukunji ee magaaladaasi Nairobi ee waddanka Kenya. Warbixinta warkaana Iqra Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa. Xilli maalmo kooban ay naga xigto 8da Agoosto oo ku beegan maalinta ay muwaadiniinta Kenyaanku u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u doortaan mas-uuliyiinta majaraha u qaban doonta maamulka dalka, ayaa haatan waxaa guud ahaanba dalka laga dareemayaa olole ballaaran oo ay siyaasiyiintu ku soo bandhigayaan qorshahooda hoggaamiyenimeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga degmada Kamakuuji ee hoos tagta xaafadda Islii ayaa ololahoodii ugu waaweynaa waxa ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee degmada, iyagoona kulamo gaargaar ah la yeelanaya ganacsatada iyo dadka iyagu miisaanka ku leh xaafadda Islii, iyagoona ka codsaday sidii ay ugu heli lahaayeen codadkooda. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan studiyihiisa Nairobi ayaa mar uu u kurgalay arrinkani, ayaa waxa uu su'aalo ku weydiiyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan shaqsiga ku habboon inuu ku guuleysto kursiga aqalka baarlamaanka ee degmada Kamakuuji. Labada musharax ee ugu saameynta badan musharaxiinta Soomaalida oo kale ah Yuusuf Xasan Cabdi iyo Ibraahim Axmed Jooni. Doorashada hadda waxaan filayaa macnaha inuu ku guuleysanayo maartay mudanaha maartay Ibraahim Axmed Jooni. Sababtaan is leeyahayna waxa waaye maaragtay waa nin maaragtay hadda maaragtay cusub oo maaragtay muddo badanna maaragtay dowladda ku soo dhex jiray, sidaad ogtahay waa lawyer. Marka dadka hadda badanaa adduunka hadda la joogo waxa waaye doonayeen isbedelay doonayeen dadku isbedel doon. Marka waxaan filhayaa ninka waa nin dhallinyaro oo lawyer ah, wax badanna dowladdu ku dhex jiray, inuu wax badan u qabanaya kursigaasiga uu ku guuleysanayo 2017-ka Ibraahim Axmed Jooni ayaan filayaa. Waxaan dhihi lahaa Kamakuuji in loo doorto Yuusuf Xasan, because Yuusuf Xasan Kamakuuji wax badan oo qabtay Soomaalida aad u caawiyey iyo inta kale oo dadka kale ahba. Qaasatan waxaan isleeyahay Kamakuuji inuu si weyn wax u qabto wadooyinka sida caafimaadka, ganacsiga. Waxaan rajaynayaa inuu caawiyo oo haddana caawi doono. Waxaan u rajaynayaa Soomaalida joogta Islii inay ugu codeeyaan ama codkooda ay siiyaan Yuusuf Xasan. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaa ka codsanaya inay ugu codeeya Yuusuf Xasan, kaas waa qof ra'yi fiican, waa qof dadku ay doorteen. Waxaan rajaynayaa mar labaad inuu soo baxo iyo dadka la socdaba. Horta farda la isku haylo iskuma faasho, runtii labada nin waa Soomaaliya. Marka labadoodkii soo baxna waa taageersanaya labadaba. Waan soo dhaweynayaa labada midan midkii guuleystay. Magacaygu waa Maxamed Aadan Ganey oo runtii jooga xaafadda Islii, khaasatan ee Soomaalidu u badan tahay. Runtii waxa fikradda oo doorashooyinka ay ugu hadlayaan TV-ga aad ayay u mahadsanyihiin dhammaantood, shaqaalaha iyo howlwadeennada. Runtii haddii aragtidii aan fiisho xildhibaan ku soo bixi karo aan saadaaliyey, haddaan fiisho waa Yuusuf Xasan Yuusuf Teena. Aan isdhahayo nin weyn oo si aada ugu bedeli doono isbeddelka xaafadda Islii, khaasatan ee Soomaalidu ku badan tahay. Waayo waa nin aqoonyahana, waa nin siyaasada, waayo laanta afka Soomaaliga ee BBC ayuu kasoo shaqeeyey, meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey. Runtii waa nin aqoonyahana. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka ee Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay Yuusuf Teena waa nin khibrad leh, waa nin
runtii siyaasadda in badan kusoo dhex jibay. Waa nin runtii da' ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba doorta ninka runtii oo wax hogaami kara waa ninka xoogaa da' ah oo wax walba ka danqanayo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban Yuusuf Teena doorta. Magacayda waa Maxamed Shariif, waxaan ku noolahay xaafadda Isli, waxaan taageersanahay Johnny, waxaana ku taageersanahay waa nin cusub oo jagada ku cusub. Marka xisbigana waa isbeddel doon, xisbiga waa in xisbi cusuban hadduu soo galo waddanka waa in asagana isbeddelkiisu la yimaado, laakiin haddii midkii hore lagu soo yarceliya sidii buu ahaanayaa. Wallaahi isku keenka Soomaaliyeed iyo horumarka, waayo waxaa la qaataa fikrad cusuban, lama qaata fikrad horaan la arkay. Xataa Yuusuf waan taageersanaa, Ilaahay khayr ha siiya, laakiin Johnny baan taageersanaa isagana. Arrintan muhiimka ah ee maxaan dhahay aad soo bandhigaysaan labada nin, anigu yacno waxaan u arkaa Yuusuf maxaa yeelay dee hadda Isli oo kale waa maalin beri journalaydka soo ma aragtaan yaa, iyo maxaan ku dhahay waddooyinka oo kale iyo nidaamkii, iyo inkastoo iyadana lagu eedeeyay xagga ammaanka, laakiin ammaankana intaa uu ku dadaalahayay oo waxbuu ka qabtay waan dhihi karaa. Waayo waagii hore guriga hoostiisa dadka la iska qaban jiray, laakiin hadda meelo khaasi iyo sida meelaha xunxun oo kale iyo weliba dhallinyarta kuwa oo nidaamka sida xun u jartay oo kale iyo lasii taagadgarsado oo ina ahayn nin khamiis qaba awal hore la iska qaban jiray oo masaajid ka soo baxay. Marka waan dhihi karaa dhinac kastaba tuugtii oo kale. Marka anigu Yuusuf unbaan Soomaalida odhan lahaa haddii gacanta ugu fiiqaynaa. Aad iyo aad waad mahadsantid. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cali, waxaan taageersanahay Yuusuf Xasan. Waxqabadkiisa sababtoo isaga waan aragnay, waa kan waddooyinka waa noo dhisay, laamiyada noo dhisay, leerarka waa noo xiray, tuugadii wixii dhici jirtay waxa waaye waa sukuuridka maasha allah. Marka waxaan taageersanahay Yuusuf insha allah. Yuusuf waan aad qaadi doona insha allah. Isbeddel cusub waa soo kordhinaa. Soo kordhinaa waan aaminsanahay sababtoo waxqabadkiisa aragnay. Marka nin cusub hadda waxba noo soo kordhimaayo inuu imaado nin cusub. Ninkii aan dhaqaanay oo wax noo qabtay aan cod ku siinay insha allah. Xildhibaan Yuusuf oo isagu 7 sano ee ugu dambeysay aqalka baarlamaanka dalka Kenya u matalayay kursiga degmada Kamakuji ayaa waxa uu loolan adag kala kulmi doonaa musharaxiinta iyagu isu soo taagay xilka uu ugu horeeyo Ibrahim Ahmed Johnny. Haddaba la arki doonaa mas'uulka ku guuleysta kursiga xildhibaanimo ee Kamakuji ee xaafadda Isli. Iqra Cabdi Ahmed, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi, Kenya.